ugu yaraan 33 ka mid ah shaqaalaha codbixinta ee Hindiya ayaa ku dhintay maalintii ugu dambeysay ee codbixinta kulayl xal gobol ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan doorashada kadib markii heerkulku aad u kululay u qabsaday dalkaasi mid ka mid ah mas'uuliyiinta madaxa doorashada ee gobolka Waqooyi ee Ultra British ayaa halkaasii codbixin wajiga toddobaad ee ugu dambeysay ee doorashada ay ku dhamaatay sabtidii ayaa sheegay in 33 ka mid ah shaqaalaha codbixinta ay u dhinteen kulayl dartii dunidu waxay soo martay bishii April ayuu yiri heerkulladii ugu sareeyay magdhow lacageed oo dhan 1.5 milyan ayaa la siin doonaa dadkii bartaasi ku dhintay iyadoo ay jireen warbixino sheegaya in dad badan ay u dhinteen kulayl ba'an oo heerkulku sareeyo 5.4 darajo meelo badan oo daraasiin shaqaala ayaa jira inay u dhinteen hal maalin heerkulkaasi riwaan ayaa ka warbixiyay dhacdo aad u xun oo uu sheegay inuu ka mid ahaa mid ka mid ah dadkii codbixiyaasha ahaa ee ku jiray safafka uu ugu dhintay heerkulka aad u sareeya dartii Rabiil Axmed Iriye CBS TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121